xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaradka ee wadani Cali Cabdi Saayiq ayaa xadhiga ka jaray laba xafiis oo taageerayaasha xisbiga wadani ee beesha Birmaal ay ugu ololeyn doonaan xisbiga wadani. Xafiisyadaas oo ku yaalla magaalada Burco ayaa ugu horreyn waxa halka ka hadlay taageerayaasha xisbiga wadani ee xafiisyada loo furay. Magacaygu waa Cabdishiid Cali Saleeman, gudoomiyaha beesha dhalinyarta Birmaal baan ahay. Waxaan leeyahay iminka ayay hormuud u heshay beesha Birmaal. Hormuudkayguna waa waad arkaysaan himiladiisa iyo wuxuu ku marayaba Ilaahayba garab gelaya. Anigu Cabdishiid Cali Saleeman waxaan leeyahay xafiiska oo gudoomiye ka beesha Birmaal, waxaan ku yaalaa mahlan dabadeeda, xaafadda mahlan. Halkan maanta waxaan isugu nimid xafiiskii beesha Birmaal ee xaafadda Manhal, taas oo xadhigga uu ka jarayo wasiir Cali Cabdi Saayiq. anigoo ah gudoomiyaha garabka haweenka Birmaal, gurigii labaad ayaanu maanta xadhigga ka jarnay, ku soo dhawaada oo wadani ah. Waxaasna taageerayaashan u mahadnaqay Cali Cabdi Saayiq, xogayaha ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxa codeeya waa dhalinyarada iyo dumarka Durmaan la tumay iyo sacab la garaacay iyo wadani danumaha waxa dan u ah ninka in loo codeeyo. Codkaa wax lagu helayaa, codkaynu wax ku helaynaa. Maanta haddaynu nahay beesha Birmaal, xisbiga ina ogol ee ina qadarinaya ee wax inoo ogol ee sadkeena inoo ogol ee cadaaladda ah ayaynu codkeena siinaynaa. Markaynu codkeena siino ayaynu inaguna waxaynu xaqa ugu leenahay ka helaynaa. Ballanteennu saw maaha inay naanka la beego. Insha allah waxay inoo ballana guri kalaanu furaynaa. Ballanteennu waa wadani. Dadka kale waxay yidhaahdaan waa laga tiro badan yahay. Maanta muujiya waan ogahay inaan laydinka tiro badnayn. Muujiya codkiina iyo mabdiina saasaa inoo ballana. Wadani ha noolaado, wadani ha noolaado. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.